야시롱 어대로 에 대소모기 디네 난 하임 브람치기 에스키야스 야 아위스키 아위스키 에샤 아나코 하이 마하 마 노에사 사데 데 마하차샤 마한코 소코프타 마 헤사 마데사 헤사 마한코 폴사 아미스키데 하이 كور ابواند ابواند ها قول نوعيه لا اله الا رسول الله يرر كده نبي لي انا كو هي دي تعدا دوم بدي لدوري سمي وحن كو هي كو دنبه اه وسو حتيرنيا هيبدي شرفتي لي ايا بس كما تسو قبل لي كلك كو سي فوغن مي ورسم نبي راس ورسم حسن ظاهر اسمه البلد هذا كل هي سو لي هي المقله هيا قرايين وابو هي هيد انا كو هي ما هي دق دق Right. Like, what's back for there? Right. You should do... Yeah. Sheikh Legi. Yeah. Yeah. Word summer, word summer, word summer, word summer, word summer. Wanika. What are you doing? One year. Madwalanti. Legi su. Kuma opera ya. Mada sholo kare. Ayare ku soba khan. Dali yaradu. oo aad ku sii kala garataa ka birita wax noqonaya iyo ka aan waxba noqonaya waa gaafiye miyad waalanta halkan iminka ma tala gabilay cabdilaahi suldaan baa ka dhashay lin la odhan jiray better show oo ingiriis aha oo gabayaa ahaa ayaa wuxuu yidhi haddii Shakespeare rikii loola jiray hadduu cimlaaq yahay weyn xagga sugaanta aniguna labadiisa garab baan ku taaganay buu yidhi haddii tiba hadee abwaa weyn oo reer gabiile ahaa Xasan Daahir labadiisa garab buu ku taagayay soo maqlay mu yareysane rag baa kala ag joogay isagana aan ku tusayso waxaan leeyahay adeer aad u mahadiyaa waayo bari u soo taray ee farbeeyay oo hoggaan qaaday waxa la soo diray macna mustaqbal waxaan la dhigay qodobas wax Xasan Jeeri Xadraawi Siyaadraawi Gaarige inta boo waa u qaray waa qarashada labaad ku inuu sin abuwaan kala mooyaan maanta isaga de inuu ge hadda wadeero ya hadda ma weyn ana ku hay ay telefoonkiis dal weey jir aan taabun bay wareerin yasi ya hadda soo qabo video ku soo qabtayna ma la hayteen mis is qiyaasak taabmo ku jira telefoonka ku shubo fadlan ya taasina sare ku jirtay marka qaar koori where some of where some of where some of salaam alaykum waan ku yaro doona haddeer baan ku imanayna aan way ma sagla way sagay halku jooga rais lu ku jira ma tii maxayrka tii maxay kala tigis intaan la yaba furudi nooge u tii karna absolutely ina mar
waa yaa wersan waa bal ninka ka tirsan aan waa soote yaa wixii saw muuqdo yar kala ka wuliye waa ka sun samad waxa uu ku yiri madaxweynaha sanadde oo uu soo yeesay yahay kan yaa soo sagima wallahi waa sagay waxa احمد قلت برشو ناسي برشو عن ما انا هران مال حسن محمد يسباب ترقي ميل بن صارقني ها سمع وحن اسو بقول انا ورئيس كا قاد كور واخا كما قبو كور ما ديار مر الله مر خاطوت حتى ما كبل او ما محمى سمع عادي واي وحن كويدين لها بشي يمسى شهر بعد حيرتها بريغا تبال ام سيم مي ميكا marka labada dhinac baxaan unta labada dhinac ay baxaan waxaan malnaa dibi daa dadad ma weynay bulaa wal laga xawriyan malnaa timiniyo shampoo dayna kuma dhana kara oo baala soo saas ma soo toos waatay en tirada dharkaaga ma taqaan ma tirsi wal dharkaaga leed ku aan xiranayo oo ku aad xiranay sidoo sharabada aad tiradooda ma taqaan may أنا ما قرنس الدنيا وايو واحد يقول مقالة معلم بعد تعيسوما طبعا امسا سنة دو حبليس ام بضان معلم نمادو ودي بضانت دو واحد يقول مريا كمانان كالو وضا طبيعي عذاب موتي وارتيح واحد نجرى فرق يقول لحي يفع وانيك ايا عدق قلت امسا دي بردلت لبيس تيتنكي labiyo sidetaki wallahi ma fuga ilaahi sawraysi ka inta kala dibto ku dhameystira ma hay ugu dhameystirin inta san duuriye ma si dareeno guura sheedi mid ka aha maran guursade ba laba sano buu koray marka dalat sa saadi geert kuma dhawi laakiin fuu sidoo kala fog yahay aya ardayda adu dhigtan laad uga fogtay ba laga yaabo sax maxaa kugu yaabadnaa ka soo maray arday maalin tan galaas fudoo iyo galay galaas qaar dee tomar xinta badan habli iyo yaa haye wiila shiina deedu murugada ka muuqato haye itoon weydiiyo waxa hoori maxaa waxa idin ku dhacay halka wax kale keegay guuladeen heblaayaa dooftay heblaayaa dooftay haa waa waa tabax tii aadna tanbiye dhima taatay dooftay say kuleeyeen tamee maxaan koognahay inaannu dib isku arki doonayeen kale haye kulkaa waan kala muur duwanayn aniguna caruurta qax ku kartaan lahayo qaybal baad intee wax taariikh ah ayaa normal qahayd ilaa waan generationadu way kala duwan yihiin waqti duufaan ku noolaa dad kala duwan haye laakiin saqafkan wali dad dhibaato badan isagu ma arag ba ah kulkaas asa anagu aan 10 sano kala weynayn baan hadana sidaan kala duruf duwanahay kala duruf kulkaa wixii igu la yaabka badnaa bay ahayd inaan waxaan aniga maana badan is sameeyayna day uba feeran wax u dhigayo oo damacla qeyr caadi ah u sameeyayna oo sameeyayna dabcan haa en kulli weyd nagu badan doonaan heesaha iyo gabayaaga ugu adigoo shaashad aan muraahay da in iska arkana eegay haa ma jiraan maanso chaayila oo anad qofki hadana meel u leeyahay ama dego ama indo ama qor ama af meel laba aanad ka tilmaami id quruux deedana sheegis ma samaysay wali wajta taha ya wajta magacid hawl warshad hawl warshad ah oo saasad dadad ka wagaa sheeg adigu is taawanay waska xishan la yaabaan ugu is taawadeen ha ma aniga bay ayaa qof en wuxuu baani ma ka sii xasuustaa inay hayd hays galab hilaacay hilaacay hisaanka sagalkay sagalkay hiddashaal kuleeyay xidigti dagaaray dagaaray xilli mood galabeed xijiraha guduuti xarariyada sibaa qala ku dul xiratay aad kaay aad kaay ku dul xiratay aad kaay
طيح وحنا استوين تحوري داهير كحركة وتحادي سمو شورد وحبين مدويت حوري النور خاي أما كده حياة بوم هيجان حلي ده حبني سمايرا حشش خيا بور كده حارس وقاطع على ليه ده حرادي حديث كيس ياس نحر رامين استوى حاجة سرعة لين تيو حيا ده حتما يا حدث كلا سامي استن يجي جو جي هالكا أنت كلا وهالكا عقية دي بطلع من كوكب سلام أوكي دولي وين نصعطها شكل وحنا نرجعين إن شاء الله فرتدي هسا بدن يمنسوين يسوغان يوموغان يدابو يعني ما سمعين كرو أيان كام أغلب وانا نندل نيرابات هاي وحنا دي قلت لي كوني يسغال بقول يو اللي بيس ديتك بات دارت كالبايد بات خود دارت وبرتان كروشي جي اللي بس أنا كوربان أنا مركا كو أقل غري انت أنا الدالم ميل فوق بيت شفتي ما كاسو ما فعلت صوتا ميلا عدوان لشيكي باي عدوان تيدا او ايش قياسك هاي ان هل كيبين نخوض انا وحا در ركاقة متقان ورتو كل يعني قوة دقار دارت ها وانا قالنا وان مسا 1.83 وانا 1.83 لان دار باتا كورهن ميسان كاي نو اسمي ميسان وين تبادان اي ها لكن سبب اللي جودة ميسان فصلت وحبوها وحبوها قبضة السكر ثمان يار دير كونتون ما قبضة السكر ثمان يار دير ها دوري اللحظة بقى هاي دوري اللحظة ما هي مكواتك يا روين تان ومالين يا هذا الله فوق ده كل شيء الله فوق ها هي اللي بكون مكود ما نمالين يا ده هو أتمنى موتك and و ورد سمع واحد شرطة دتكو دقفنا وقفوا قصور دشة قفنا وقف وداي هبي الى هيسيه قار وا اسكا دخالو والدتي دتي وكا تفير ما موتي وحنا ان دتك قارنا دي وا اون اسكو غيغينتا انكستو كو كلا هوريا دين عدد اورتتني يرنا واضح دي مكان مركي وغاريه كو شيغي ان ير بعد مركه سغالي تو بجير مي هاد ها سغالي تو بجير سغالي تو بجير او سوغانتي ترتل كانك قايب بس ها بعد وان كقايبلي ها خيب كان كسو شيء دام قبيا ما كتيم عدو قال حد لا يسد كل هو قوادر ودهن مو ان اوغهي لكن حق والدك ابو ابتيو اوغو اوغي هويو اوغي شري حسن قبوغي حسن قبوغ فير دمبه ولي واحد ما يسن جرينا انا قبي لاين وقت ها ما دمبه اوغادين وقت قبي يبلي يبان هلا واينو مقاميه لولو مدح تير شايو سي ميل بلد مرو يرهدا كلها دني الشيخ كعان ما بح الشيخ نما كعان بحي بها بيوت ودي حق ديني ده لكن سقابي قنا أنا لو كم غلينا وقت كذا غار سمايا كلها الخا هدو هو تصدق قف كسر سومالي هدا هكذا يقول سكت شرا وايو هذا أنا أبوها يا وقا قبل ينوقي ست حالا ما خي أفراد ما خي شنات بدين وقا إنه هو يسكر كل اللي يصير ده بتوه إنه حن رين هاي وينو هيدا كباي كيو تات سومالي دوا واحد ويا ما بالله ويا قانا كباي كا. exactly. فلخا ميل أم بالله كسوق كلا ما حكنا هو يدا ما حكنا أبو حامد أم بات كسوق كشا. and سوق أنت مركي إنه يعني. ما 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 سك كباي أتكو بالعودي بس ودين عحيا ساعة أتكو بالعود. أبو هلا أبو ركي نمدا. فرتا. سوق أنت مركي للشيء كيو. إم واحد كسو ميسك لي واحد. حاجة ندي. لكن أول هيسوف واحد هاي إنه هيس تا شان تلا يي شيب تلا تومو يي هيس تا كله هيس حوله تا and قبل لكن ساعتين لقيته هو جود خميدة جود خماسة ده ونص وانا جود آن كل بعض لقو تاري هذا يي شرف مر خو بلا بي سوغان تا and واحد كحرن تقف كل بو سوغ عدة نهيك سنة يا واحد ينتهى بدن ترى ناس يجي بيحرن تاي موجته أنا كو قبل ما سامين كل كي كوات قبل كان لبا دعاء ها لكن سشفت هذا عادي أيو أيو يجوه الرئيسي مركو جوه الرئيسي أو هذا واحد خصوصنا إن أنه
صاحب النهاية والله يراد عبد الرحمن محمد وعلى الحسن بس بوك ما قاعد يدي أبوان بس في تذكر هذا ونين أبوان عبد غاري ياس أيا سجان تقوس سمين شيء وأمر كان يستاندر أيت كسب إحنا بهيد وقت إنه فهم أي سكول تم عادة أنا قل إن تبصي كيف سرت معدم شغل محمد وصلنا خب إحنا تبصي كيف شغل محمد أنا خب إحنا وصل الحين قبلي أيوم مال المال ما هكمل ده إنك تذكر أنت يسكون درس نبوي سواد أنتان wax allah wax isku rimooday la idinku hagaaya garanmaysan hadaad in uu wax isaga mid tihiin dadku ay soo raatida anagu baas laba isku balwad oo kale laha laba fasal baan kala ahaan jirnay laakiin markay dambeyn aha jaar baan dhinac ka noqonay meel yar buqasabad ku haystay biyood halkii baan suba yaro biya ah uu ibiya ma kamayn taa uu ibinaya halkii baan isku nimaadna halka aan iska fadhinay oo ku jalbutayna hadal xeegii wuxuu ka dhamaaway suugaan wax kale baa ka duwayna أني قونا تصوف لا أحد روين كمان تغايو سائد خيو حنان للنصدا وحق سائد خيو نبي أمان خيو وان للنصنا يا إيد ويتنا وان شعلا هينا ومركا كتب تيو حنان غليا خخري ويتنا وان للنصنا يا إينا ميلاحا تغون ويتنا قصيدة دوان حفظة يا خل خابا يدي جيدة بوان حفظة يا اسفول كبا يقال لا يقول لي كمان حفظة يا تيمي مريب في عمان ولا يوحبا هدوها بدعيه قادية شو exactly. ببدأتنا سيدي أنو نيك أيوم مالين إيش شيء واحد تيري أي وام إيش شيء هاي وكبيلة بيجي موكت كلنا أنا وسامي كرا قال لي يا رب يديبوا فيقولون بالها أو سامي أي وأني كا قاعدي وسامي يتبع ثنا ويا هدوم في وقت غير سكر أيا ودنا هاي قالوا لا يو يقوا أبي مال مرام ولي جد نفط هيدون واحد دون ثوم بوعي جد غيلا فكان نفط هيدون ما كسور شيء ده موكت ولي جد نفط هيدون واحد دون ثوم بوعي جد oo siina nafta resistance kula jiro kala ay tahay caabiya caabiguna meel kale kama imanayo waxa weeye kutubtan iyo waxa la akhrisanayo iyo suudigan iyo ayaa qofka binaadankaasi u saameynaya halka sanad uu ka bilaabay waa markii koowaad ba haye 1989 ka dib ayaa qadiisi weeye dadii sagaashan ka dib tabay ayaa qadiisi laakiin saanu imisa jir baa waa cimrigeyga imka marka laba loo qaybiyo qayb qaybban inuu gabi yiin umrigeyga marka 30 jir baan ahay 15 sano imi xool 30 kaliya 30 kaliya laakiin saniga weelo weyntiiba yaa allah kugu simay inta iyadee waxa ku weydiyo heesaha aad samaysay tiradooda ma taqaan inta la qaaday ma horta gabi go'd suugaantayda tiradeeda waan qaanaa waxa lumay kuma daro inta imi kaan ahay waan garanaya haye sideed iyo lixdan maansoorto wana oo gabay iyo geelaar iyo jiifto iyo masafo iyo waxaas dhaanto isugu jirto sideed iyo lixdan horta waan garanaya maasha Allah laakiin si hees hadaan sheego 25 heesood la qaaday waan garanayaa sideed iyo lixdan ka ku jirin 25 la qaaday waxa kamida waxa kamida hadii ay baydim keedo leeyahay waxa kamida lahashaa kamida ugashaa kamida waxa kamida hadii ay hayraatan baa kamida nabaadiina kamida waxa kamida hadii ay baydimkeeda leeyahay saddex koox xaqmada baa kamida waxa kamida ladan baa kamida waxa kamida de ama ila akhir saawm daa wad shan ila waad okay okay gotcha halka intaan horta ii sii wadinba heesaha waxa ku jira hees la yiraahdo imi ka saad sheegaysa hayraatan aniga yani waa sida igu soo gaadhay sabab nusul ka sadaada yaqaan la da tiriye waarabe dadku xun buu fasira waarabe en waxa dadka qaar ay yiraahdaan waa Soomaaliye Soomaaliland oo sahaya haye shaqa qaar waxa yiraahdaan labada fanaan ee qaaday oo ku Itoobiya jooga ay sax kilil ka deegaanka Soomaalida ay jooga waan gartay dibnaadum ku meel ka soo tii kara waadab dib male waa dul Soomaaliyeed waxa oo ambasaalay baan kayn oo ku noqday waan ku noqonaya waa dulkaygi waxa walaal markay soo talaabe hadda qoladaasina kulli may oran waxaan soo ogahay dad ba oranaya waxan gaas laga dhigaya in kulli ku sax in yani fanaaniinta ay leeyihiin hayraad sano xaqqa sax diidan yihiin sax which I think an isla boqolkiiba boqol waa waxaan jirin waa sababta fanaano ka yimid dawladda sabab Allah sabab ay u tiraahdo I don't see
waxa kale oo la yiri Allahumma salli ala Muhammad nimba gabar jacelaha saaxiib bay ahaan weersame ninka ninkii bay dhawrnay oo Ilaah baa kugu daadiyay weersamo arrintana igu dhacday walix markii hore anaa jeclaa waa kan walixmay markii la xumeeyey nafsigii baa iyadii soo riday imika aniga yara sareeya inuu nafta ii keentay maxaan laa wuxuu yidhi dehay raadsan buuji soo maad garan maxaa ka jira ora sugaanta way fool xumaata hadii la yidhi waxaas looga jeeda elasticitygaas ku fiican tahay jiidjiidka elastic ay tahay inuu waliba halkuu doono uula kacayo hadii la yidhaahdo sidaas heerka waxbarashadaadu waa waxbarashadayda doorta jaamacad ilaa digrii koowaad maxaad baa ku qaadatana xisaabanagaabadna xisaabin hayi halkii ka wad haddaan imika ilaahay aanan ka cabsan heestaa sababo fara badan oo qurux badan baan u samayn lahaa laakiin samid aanay dadku iga qaadan in baan idin ku sheegay horena loo qaadan waayo heestaasi inaan aniguna isaga maarrooday anigoo raadio argiisa ka soo kacay oo nin aanu saaxiibanoo sadiiq laydhaa ka yimid ninka u sababa heestaasi inay soo baxdo ilaahay inta marka ka sokow iyo dee dadkaa qaadaya tumay marka laga reebo ninka heestaa ka hadh waaya sadiiq buu ahaa sadiiq maxamed burmad ayaa markaan habeennimadii meesha ka soo kacnay ayaa anigu dariiqa isaga soo mar halkan xeraawr baan imanayaa dabeetana ruuxdayda iyo maanka uma roonid waan iska soo jid maray macal laxankeeda gebigaba markaa kugu soo dhacdo miya haa laakiin sab garan maayo sababtii ay kugu soo dhacday ma maskaxdayda subconscious mindkayga ma maskaxdayda ta hoose ayay wax kale ku jireen laakiin saanu sabab imika hadda intay bini aadan loo sheegi karo ma jirto laakiin saaniga imika ikhtiyaarkayga iyo wax hadalkaygan uu imika bedelaya ma jirto maca kuwii aan hore weyr way qaadan waaye waradeer wax heestu ereyadani maba ee kaba yidhahdeen ereyo malaawa lagu sameeyey ma ogtay saad sheegayso muxuu ahaayey halka kililka saasaa loogu dhigay websaytadu maan ka arkay weliba waxa kuu dheer inan xaawakiin la yidhaahdo hees ay qaado la yidhaaha iga roori in la yidhi waa heestii lagaga jawaabay weliba waana sida dee ugu faraha badan leh xaawakiin markaa iga roori tiraada tanahay raadsan ay leedahay xitaa waa laysku dul qabtay youtubeyadii saasa youtubekii meelaha saasaa lagu geliyey social mediaha marka hees waxay noqotay anigu sidaa ku sameeyey iyo heestan isaga u socotay ayaa kale lababa aba halkani gaadis ma lahayn laxanka hore ma u samaysay laxan markaa ka hor haa waan u sameeyey okay markan aad soo baxday ma laxanka iyo milihii baad mar wada bilowday mise may anigu xitaa imika laxan ma sheegta dee ma marmar aan ku kufo mise laxan sheegasho laxanku waa nin ninka sameeya waa nin sidaan anigu ereyada u sameeyo uyaqaan ugu kalsoonaa inaan ereya samaynayo imika hadduu qof wax iga codsada aan ugu samayn karo waa nin haddaan wax ugu dhiibta u samayn karaa anigu dee meyhi laakiinse dhowrkiisane habeen inaan nimada isaga kufo ayaa suuragala tanaa ka mid ahaywaanoo lugaynaya isaga jid maray majaanqaad maaha jaanqaad maaha sideeda maskaxdayda ma waxaan sheegaya heestaa u dhowdhow udhowsoma laxankana udhowda heestuyo waa macne qaabkan reer miyigawaxaa markan aad socotid oo kalena waad lugaynaysaa soo maa maskaxdaada ma maqan dadku si dadku markay soconayaan si uma wada socdaan malaa saan u socday ayuunba bahal kari siduu udhici jiray horta saasoo kale u dhacay m laakiinse maaha dee qof soconaya laxankeedii saaniga niyadaydii iyo hadalkii bal midhaheeda inta beytka horee sheeg ruuxdayda iyo maanka uma roolid kaa raysta kuma raba ee ahay raafin hadba soo rogaalcelinta ha ku raagin oo raalliyaan helaya rara awrta lahashada kusoo ridatay rarankeedu ragaba waa raggeedi iyo ma ku riiqan kuna sheeg naftaadiina hay raadsan iga reebaxankaayiina ha i raadsan
صفاد الرياضين يا رينكا وصل يا ركاض بينا والرحلين تا المدابن رشينا يسا سيدا روكا انت ما يستيبيت وما ربي استاني صفاد الرياضين يا رينكا وصل يا ركاض بينا والرحلين تا المدابن رشينا يسا سيدا روكا ما يستي بيدو من رب يستاني لو أرد كاديقو كوريس بيلين رقا كان كوربي لغو مراد تشوغو لو أرد كاديقو كوريس بيلين رقا كان كوربي لغو مراد تشوغو شاقنا افتادينا حق الرادسن يقرب حنكاقينا حق الرادسن وديقو ريوتوني حق الرادسن وديقو ريوتوني حق الرادسن شاقنا افتادينا حق الرادسن يقرب حنكاقينا حق الرادسن وديقو ريوتوني حق الرادسن وديقو ريوتوني حق الرادسن وحقاق احنا نقول نوي نداونا نهي وادار كسي وحال كاسان كسي وضي هذا قوي كفالي صح هذا قولي قحمد شعلات waxay la mid tahay hadalkaas adigu wiiliga ma carootay biliyay ama adigu wiiliga ma faraxday ma waaye to wax farq u dhaxayay ma jiro ee waa laba shucuurood caro farxad murugo nacayb jacayl waa shucuur kamida shucuuraha qofka binaadanka leeyahay waa jacayl haade aradun bulim dio wadi la wada wiiliga ma carootay ama sa wiiliga ma absootay way adag tahay in maya la yidhaahdo maya la yidhaahdo marka waxa ay leedahay arintaa ka boot de weliga wax ma jiclaatay de maya lamaba oran karaba ya isa maya la oran karaba way ma nooli taas bay qof ma nooli samaa ay way kan wana ka boot imis bal waxdii soo qabta mid laba saddex afar shan inta dhowr abwaan oo leedahay wax bay jiclaadeen ma taqaan inta lana go qaalo inta taqaan dadka xeenni hore suugaanta ku jiri jiray dawayrihii baa muxuu hayay cabdi waxaan ku maqlay cabdiidan baan ku maqlay hadii hata wasta dawarka dadku sheegaan deele ninkii kuma sheegin isagu kuma oranay halka waa rawaahudaasi uu rawaahu bukhari cabdiidan baan ku maqlay ismaaciil cagaf baan ku maqlay sulub baan ku maqlay hadii ay bidin cabdi qays baan ku maqlay hadraagu baan ku maqlay wax gaariye dalagii saaru ismaabeli hiba mid aan uu nool yahay ismaabeli hiba qof aan wax jeclaan uu nool yahay oo uu jiraa wada ismaabeli en ku warbixintiisa soo baxday iyo waxaan soo bixin buu dadka kale aan ku weydiiyo marka de waa kan bahalku wuxuu leeyahay uu kala doon gool gool jacaylku kulle wuu jiraa isku badiidani soomaa ma taasi de muran kama tagnaa oo waa wax moogtay waa shucuur wax la garanayo heesahaaga aan mar labaad markii hore yaanu raisla fadhin de in yarun baa moogtay degdeg ahay gabadh adoonayso inaad ammaantid laakiinse anay muuqaalkeedii aan waxba ka sheegin waad maasa u tirisa ma jirtaa horta waxaa jira adiye baydamkeeda leeyahay waxaa jira maasaan la yeebay jirta xabag bursheed baa la ydhaha inaanan arkay amaani maayo oo inantaan ka hadlaya inaanan arkay maaha laakiinse waxa weeyaan qof bini aadana
ayuu maal isleeyahay qofkas maalse haddaad wax xamaanto oo tiraahdo saasaad u egtahay descriptionkaaad samaysay amase sumadayntaaad samaysay inta aan ahayn oo dhan baa ka baxaysa oo qof mucayanun haddaad tilmaanto saa u eeg intaan saa u eegtayna dee waxba lama lahay maogta laakiin se haddaanad meel laba taaban oonad odhan saasaabaad u eegtahay haddana dee wixii qurux badan waad sheegi kartaa way dhacdo waxaa ku jirta xayskalab hilaacay xiisaanka sagalkaay xido shaalku leeyiyo xidigtii dagaaray xilli mooda galabeed xinjiraha guduuta iyo xarariyada sibaa qale ku dul xidhatay caadkaay sheegaanis xaydoo midabada xariirtaa kale xayashadoodii mid weliba xijaabkii iska fayday xuubkaay dayaxoo xinaysto intuu xoray daahiyo cirka xore ka ooto xaadiisii muujo dhulka xubin madoobeed ku xoreeyay nuurkaay ama geed xayaabo mahigaan xalay daayo xubnihii samaydho xashiishka iyo boorkii daad xoortu qaado calcalyada xareeddii xididkiisii aasnaa xaradhaaminayso caga sare caleentii ubaxyada xintamaya xadad kala samaysteen xamashkiiyo ugbaadkuna intay dharabkii xayinkii xusullada ku qaateen hoostiisa xaadheen qoraxduna xajaadkiiyo xabadkeeda fayday xagal fiiqan ka ahi kaga soo xugaysay xamageenyo ugu bogee lagu xabaadiyo xarumaha colaadeed xaashee ka dhegalo xaaluf iyo abaar iyo weli aan xuluul mudan oo loo xilqabo oo xirbiyuhu fadhiisteen xarfa dharab ku yuururo xasilooni miratoo sarbi lagu xanuunshiiyeen xawd ku dhicinoo sabarkeeda xaadii iska xooday feeraha xaamxaamanayso xubnaheeda oo idil xayndaabay farowgii oo loo dalxiis taga xaadhintay ku nooshoo sida xayga dayreed dhaayuhu xaggeeda xasilaad ku dheehdaan quruxdooda xeesha leh adaa xurabcan yahay xusul iyo badheero sida xidid halbowlaha ka xamaala dhiigaad xadigaya jirkaygii ugu xil fogaato xisku wuxuu jeclay saaxila inaad u noqotaa yacnii maasadaasi eeg wala dayaxuu maga sheekeeyey kol la jeegaan kolna wax dee waana muuqaalka saasaad u eegtu male waxa quruxda badan leen ku tilmaamay unbaa laga garanaya inay qurux badan tahay laakiin sa dareen tan dheer tahay de inta kama sara ka baxaysay saydana kalaa waad gaaban tahay hadaa idhahdana inta dhaadheer baa ka baxaysa daawad madowdii intaasaas baa ka baxaysa muuqaalkaad ku sheegtid ba dee qayb baa ka baxaysa qayb baa ka baxaysa waad qoor dheertay tii qoorta yaa ka baxaysa horta dhegaha ma lagu ammaana waa dhega waaweyntaa ma dhega yaryartaa weli ruux dumaro weliaasugaal soomaaliga kama maqal amba kumaan maqal qofniyo dee dhegaha waaweyni talow sirtu waa ka dhigashadaba ma sidaa dira ugu jirtay dabato nio quruxda wax qeexanba maa moogta nin faylasugu faraa yidi wuxuu hi maadigaa qurux badan oo saa darteed baan ku jeclahay sa anigaa ku jecel oo saa darteed baad u qurux badnaatay maadaha qurux badan oo saa darteed baan kuu jecelahay ay sa anigaa ku jecel jacaylkan kuu qaba daraaddii baad u qurux badan qurux badan waayo taana ku jecelay liba qurux badnaan mayse waajab nin waliba miduu cashqaba oo cambaraluul soomaha kolkaa qofka binaadankaa quruxdu waa wax qofku iska sita moogta dabeetana wax alla wixii adiga dareen ahaan iyo ku qanciya maskaxdaadan iyo caqligaagan iyo wadnahaagan qanciya ayuu kula qurux badnaan iyo gidaarkaasaa dareen doontaa waa yahay jacaylkaasaan ka wadnaa kulley waxna waan u marmarsoonaya mojan i don't know baa igu moogta wareegaya wade iyagii allahooda sidaa u dhigeen weli indhahaagu ma qabteen wiil ama gabadh qof jecel wiil gabadh jecel ama gabadh wiil jecel ha kun baan arkay kun beyshan arkay weliba waa benshana waa beyshan arkay de oo bukaan jiifaan arkay war maahay de dabcan waayo kulley markaad nin abwaana tahay xoog badan baad helaysaa moogta dadkuna waxbay kuu sheegaya okay aan si kale kuugu dhigo haddii ka soqadaad ugu xasanad gabadhaad jeclaad oo waayihubaydi kala wado masalan waa la guursaday waxaa laga yaabaa in aad adigu tagtay ama si uun aad u kala tagteen hees noocee baad u tirin lahayd waxay ku xidhan tahay si lagu kala tegay de si wanaagsan ba si wanaagsan iyo si xun haddii tii la doonaha lagu kala tago haye taanu gabadha waan si ammaan lahaa waad si ammaan lahay waanay dhacdaa dee way dhacdaa weli aad uma tirisa noha dabcan taanan u tirinayn waayo waxaa jiraan binaadanka hadduu qofka kale isagu danaynayo u rabo horta inagu dhaqan baynu leenahay iyo diin qofka binaadankaana tallaabo kasta u qaadaya dhaqankiisa iyo diintiisaas ayaa sargooyo si ka baxsan uma dhaqmi kartid moogta diin ahaan iyo dhaqan ahaan maba qurux badnaba inaad qof binaadan weliba gabadh
خبر این میارو تیفی هوسی الله که دی که ده ایه یه تگال خارخیه. انکو هم کارگریه. انکو گود داره تاسی. مالیم با اونا کو لندش چون نم برتن که دم کاله. ایا عبدالسلام هری ریبان وسون. بوش عوض که بریگ بی بی سی. مکاو هستمر وقت کن خلایلو ایتیرا. تلحیس بدن بنایی مدتمش. مکا سکه کن وقت برنان کل قعب. نکستونی میکه چوچیه. آنها گو سو نه نگوری می داد ربطم عروت حال کنه خواهد هد دید میکه سویگوی واری احمد نه میکه میکه وین سو مرد یه کایر میوکت این آن وح با ایس کل وینی نو سو عقلی میکه سو حکوی باب تو این کایر این تو آرکه به وارک میشود تگی وگی سیمبره های میکو سوتوس اسپین بوتی وگی مراکن بوتی وگ حاولی من بود دادم بکوی کس عمر که فکر صور با مسئله ای را می‌وکت. وای که الله استقاب که بین آدم که حافی عن محاحم این سیدل لورد قمیت. آنی گارکتر ایدی یه سنت لی رهینو بگویی. ای که وردن. تو تو وای سنگاد گرگورتیه صعود برد دل آنیو. مرخات سیدر تای. سیدات ثرمانتیه سکس وگه دل بوده تلا دناو سرتا. ایه شه سعید و گو خوشیه دا خوش رکونه دو. مال ما هستی قایا و صور رو آگلوا صوریه دنبالی من دو سیدانو. حد با سادو صحبت کنم تو گسلگاده. گرشاد سلدر که سه بخیه دمو یه گونه صبح گچیف حالا گو و دست بالا سیو آرگ داد قیب شاق قف صور نوشه حس وقت نور خرشه رو حیال خسیگا صاحب حل ماهی دیگون سلوگی کل سعی دویه مرکز گول سخت هوا صاحب بینی حسیت کوسه میسپا سلدر حنکه نیه صور مسیک تا باهم باسیبر تا دت حاله دیگون سیبنا این عکس سرین تا بینکه سقلاورت کن دافد سهمی میر فکر چرا سعی سکوی هریانی سه تکاشیل آدرس هم ابو رو بوده بس فکریه قرص همی چی دیه سه سعی میلی که صحر کوت المامان هیچ شه سونان شها سامیریه دلقادیه فکر سر نعده هسته سیلامی کریه یا نخدا کسامی یا نخدا کسامی یا نخدا کسامی آدرس ها که عیر تای کن سبز کلی تو دهش سون کوچیار دیپت خورا سیمانو سعی ضروره ساکون تو دهتای سادالیانو سامیر حیات کسی ایمان سعی میل هود کسیه فقط یونس سیدی سب سعی مردن که حل در قانع عاد کس وفته او گذارن سوال نیم وحی طلب خسیک تا ما کاسی سب تا ایمیل دو سرق و دهان کسودی میره مرکز فنانتی عدل است نکته تبرسی متون تای سفه هر دمیر که گرشاد و سواش قب کویه ایست خودو این تو دسترنه سبلی دو خاصیه سدیل گذا تحم با مرکز ایستن دهیان سسبات قوست هنفتای کسی حشم و دوست رئیس ما ساعت او صعونه سبای حید میکنه در دارو کش کنی سعی نبیند کو حیکو خریدویی آنها خاین آنها خاین وطلاعی دادو بیند کو حیکو خریدویی هم پی راه دارم کلا دن عبا غیر دو بیند کو حیکو خریدویی هم پای آتا ایا دست خریدو دا پای آتا نیکنو ریلیو یه هیچ سیده هم کو چرا چین کیسه یه هیچ رتیگانو سیدو لکن سعی قف که بیند که نفتی سونا تسامی بخوره دا یه اون تساین اسکو کش کهای اون سوم واها تساین اسکو حبچک تفکو کش کهای اسپریچوالیتی که سعی میکنم تگه یه نفته روحیه مت تگه ها دوباره نه کوچیت هی متعنا هستی هوی سنان و رقیب صی سبق ورا خون نورا ایوگان میت سوتالین دکان خلنا سامین این کبلا بان راه دو اینه دی متعنا هستی هوی سنان و رقیب صی سبق ورا خون نورا یعنی وام لبم متانه. اور به کسوده. اور مهل به یویی گفت کودن نولای. کودن نولای. متانه هستید هویی سنان اور قیبسته. هی. سبق اور خون نولا. یه گونه متسودالین دکان خلنا سامین. و حمیدو سهیدو. که خلنا او سهیدو. کارشده کس حتی او حیوس هد قیسا. سادو سانو یا کثیر تمول حل در. تیلی لوبه بیاد میش کس با حیصور نفتوی نقف کسامین تهی دیال. و متانو ولی با وایدن تکل تونیس. ما با. آنلا خلاگرن. آنلا خلاگرن. ولا بانو سشیلنا بانک هست آورد. ها. تبتنا ولی گویی اهل هود وحی چوگان حافظ درگیر سر شعب خاین فردیم. شعب کسی ولی گویی بده چوگان. می‌دونم حتی می‌دونم بیل خم و نالان حرام افتاد. اما یعنی دی حافظان دن اما علامت دمو تگی. حال کسی کودن نالان ولی گویی. ایو می‌دونم مساج که ایم حافظان نگونه می‌دونم سخران نگونه یه دادو تانو فو تانو سام. دادو ده ها. یه هی با خوب خایه نفت می‌کسته نفتیسه. آه. و نفع هنی ول باعث لای نفتی ساعت آن تون وقت. آه. نفع هنی داده که دویه. مم. ول خا ماست دن ره رو آنی می‌خوایم تاسی تکسی هیچ باید. و هرگاه این
qaybtii hore ayaynu intaa ay koowaad aynu ku soo gabagabaynaa weliba waxa inoo soo socda haddii alla ilaah waataan ugu ballan qaaday xasan yare weersame abwaanka dhalinta yar inaanan jacaylkii kala hadhi doonin tan iyo saaragayda dambe saarag maxal wanaagsan.